بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لطليها وسيرك يا رماع عيارها لقاسم واحدة وسارتة قدومية حرير كشستة يمسولين تكله ترتمياشا يمرت الشرف. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. شرف وين بين نوتا هاي عاوينو فرميو tartanka jasta oo kamida tartanka horyaalka kooxayr koobaad ee jasta oo kamida tartamada qiimaha badan ee sanadkan ino qorsheysna waxa tartankan laga maal galiyay miisaaniyadda wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha taasoo ah ashuurta ay muwaadiniintu bixiyaan. runtii tartamadeennu inoo qorshaysan sanadkan ee dhinaca jasta waa laba ama saddex tartan insha allah bidmillaahi alkariim. waanu jecel lahay ilaa bisha sagaalaad inay saddexdaa tartamo qabsoobaan. jastu sida hore loo sheegay waa ciyaar laga ciyaaro maskaxda, waa ciyaar u baahan samir badan, qorshe badan, khiyaamo badan, xal badan, waana ciyaaraha ugu cadhada badan. waxaan xasuustaa sagaashamaadkii raggii bilaabay buu ustaadku ka mid yahay, waqti adag oo laamiyada mararka qaar algabaar rargeysaa lagu ciyaari jiro ilaahay naxariistii janna oo ka waraabiyey axmed nooje iyo farxaan iyaba ugu ayaa ka mid ahaa dadka ugu adag ee aada loo daawado. waanu la yaabi jirnaa annagu sacidi akhri shalay buu ahaa, waa sacidi akhri shalay buu ahaa afariyo sagaashankii buu ahaa labiyo sagaashankii iyo saddexiyo sagaashankii farxaan iyaba ku ciyaari jiray makhaayad ay lahayd inan fihiime maxamed mooga la yidhaah oo ku taallay halka cimaaratul khayr tahay, soona eegaysa baar argaysa, dad tiro yar baa ciyaari jiray. axmed wuxuu ka mid ahaa dadka ugu awoodda badan ee baasha ciyaara. waxaan ka xasuustaa farxaan, waxaan ka xasuustaa injineer qolada hafayoko ka mid ahaa oo in cali maxamed la yidhaah, wuxuu halhays u lahaa dhiidharaa dhiidharaa dhiidharaa. farxaan baa garanaya raggaasa ciyaari jiray. anigu waxaan bilaabay intii ilaa shan iyo sagaashankii lix iyo sagaashankii baasha marka layga badiyo cadhadeeda, markii aan ka sabri waayey waan iska daayay dhiikar baad ka qaaday baan isidhi yaqshidii baan wada bilowno aanu wada ciyaari jiray oo ka mid ahaa dadka aadka u ciyaara. ciyaartan waxay ka mid tahay ciyaaraha aynu odhan karno madaxweynaheennu uu yaqaana oo sharaf weyn inoo ah wasaarad ahaanna aanu diyaarin doonno qofka balqaada horyaalku inuu la ciyaaro madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. waa ciyaar aada iyo aada u degan, waxay ka mid tahay ciyaaraha ugu safarka badan marka laga reebo ciyaaraha fudud ee ay Soomaaliland dalka dibaddiisa ka soo ciyaartay. waynu dhiirigelinaynaa, waynu wadaynaa, meel fiican baynu gaadhsiinaynaa insha allah bidmillaahi alkariim. waxaynu doonaynaa inay gaadho guri kasta iyo meel kasta. xidhiidhka jasta waan u mahad celinayaa inay maanta bulsho badan hayaan oo ay noqotay wax lagu tartamo. markii hore waxay ahayd wax si hobiya laysaga ciyaaro oo geed hoostii lagu ciyaaro oo aan diiwaan gashanayn, laakiin maanta si casriya baa loo ciyaarayaa. waxaynu doonaynaa inaynu dunida kaga qayb gallo, inaynu magaca Soomaaliland sidii horeba u dhacday. laba safar baan xasuustaa oo ay ciyaartoy kaga qayb galeen dalka Jabuuti iyo dalka Itoobiya iyo Kenya, saddexdaasaa jiray. saddexdaba gacan weyn baan ka geystay, waajib bay ahayd. halka ayo meel ka fog baynu gaadhsiin doonaa insha allah bidmillaahi alkariim. khayr baa laga rajaynayaa.
السلام عليكم عفلة وحياة حيدين أنا كلا غيب غاتو كلا بتمر دويت قبل ما نكسر قلي هول كلا نروح يجيب سوق يسعى لشرده الشقة قرن كاكين تين أنا ذي كده كده جو إن هذا الله ما يستحي خير بنزير تين وحنا ذكر عصنا يلا يفصحه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.